Gudda iska soo xuleen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen dubabka dhaqanka nabadoonii siyaasiin ayaa si wada jir ah tacsi ugu diray lix ka mid ah ilaalada siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishukuur oo goor sii horeysa weerar ku qaateen ciidamo ka tirsan dowladda guri uu ka degnaa magaalada Muqdisho caasimadda waddanka. Lixdaasna waxay ku geeriyoodeen weerarka ay soo qaadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa la wadaagay guud ahaanba dadkii ay ka geeriyoodeen lixdaasi waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta oo iyagu markaasi dareen ula hadlay guud ahaanba eheladii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii ku girooto weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya. Dadka waxaa leeyahay sabab iyo dhibaato siiyo dadkii ka dhinteen, dadku waa dhimo jiray, dadka oo dhimasho waa yaqaanaa, waa dhimo doonaa. Xoogaa yar oo waxaa ku jira xanafa oo aan weelkii dhalay oo aan xabaalin uga tacsiyeynaya oo alleenahay way ahayd hadday dhibteen kadib in meydsi aad heshaan oo xabaalataan marka ma xabaalan meydsi ayaysa wax ka xabaalan intaasaa xanaf leh intaasaa qiyaartu maanta intay isu tiraan si qaas ugu wada tacsiyeeyaan una sheegaan iyagana ilaahay sabab inuu ka siiyo shaqadiina ay daba joogaan ku maqan yihiin in loo sheego saas waaye arrinta tacsiyada xataa qiyaartu sababta isugu tirid dadku waa dhiman jira habeen kastana waa dhimanayaan waa intaa xanafta ah meeshaa ka dhacday oo aan dadkii aalimeedkii duugan xaquuqdiina dabcan flaadkeediya lagu joogaa meeshii lagu helaba waa laga heli doonaa kulli xaquuqdii ma qarsana insha allahu raalli ahaada dadkii ku dhintay dhacdadii ka dhacday xanuunka badneed guriga Cabdiraxmaan Cabdishukuur tacsidaas xanuun kale ayaan isugu nimid inaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen aan dhacno samana lahaa idinka siiyo waxaan rajaynaynaa idanka ilaahay dad waa dhimo jireen haddana waa dhimo doonaan laakiin waxaan rabnaa inaad nala dareentaan sidaan xanuunkiina uga damqanayno intaani geeri magaaladan ka dhacday noo eerabta haatee isuguma imaan marka waxaan rajaynaynaa inta isu timid ee isku mowqifka ah ee arrintan habeen iyo maalin u taagneeda laga soo bilaabo dhacdada habeenkii dhacday inaad maaragtay idinkuna laftiinna tixgeli doontaan kuna qanaci doontaan cidda ay qusayso oo dhacdadaas aan ula tegi doonana waxaan u sii gudbinaynaa farin ah inay u dhigo nagulaadaan dalabka iyo maxalii jira wax hawsha ay ku shaqaynayaan in gacan lagu siiyo oy ugu horeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inay guddiga maaragtay u dhigo nagulaadaan dhinaca kalnashada ayaan aragnay waana la dardaarnay dhammaanna waxaan rajaynaynaa in guddiga hawsha uu ku jiro gacan lagu siiyo magaalada nabadgelyada laga shaqeeyo. Walaalayaal, waxaan meeshan war uma soo istaagan, waxaan horta leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta naga dhimata allu naxariisto ilaahay idinkiisa qabrigoodana khayr allah ka siiyo. Waa la dhimahaanaba si u dhimahaya waxaan leenahay allah u naxariisto waalidiinta iyo ehelkii ay ka dhinteen oo hadyaalyana waa naga wada dhinteen ee nooga sii naxti badnayna waxaan leenahay walaalahay sabar iyo iimaan waa dhimo lahayn wakhtigaasaan ilaahay ka dhigay iyakana waa u duceyaynaa idinkana bedel khayr qabo allah idinka siiyo. Ugu dambeyntii odayaasha ayaa baaq nabadeed u diray labada dhinac ee wax iska tabanaya waxayna sheegeen inay haboon tahay wax walba in loo fiiriyo hoos si xal waara looga gaaro. Nimcaan Xuseen Cismaan, Aerial TV, magaalada Muqdisho.